madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan ayaa ku dhawaaqay in 14ka bisha may ee soo socota ay noqon doonto maalinta ay dhici doonaan doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo ta madaxtinimo ee dalka turkiga madaxweyne erdogan oo qorsheynaya in dib loo doorto ayaa arintani ku dhawaaqay intii lagu guda jiray shirkii dhalinyarada ee ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee bursa waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa in aad tihiin dhalinyarada ii codayn doonta doorashooyinka isku sidkan ee dhici doona 14 madaxweyne erdogan ayaa sidaasi yidhi isagoo oo ku sugan shirka dhalinyarada ee dalka turkiga erdogan ayaa 2013 noqday ra'iisul wasaare isagoo oo xilka hayay ilaa 2014 kadibna loo doortay madaxweyne isbahaysiga mucaaradka oo ka kooban lix xisbi ayaan weli iska soo saarin musharax madaxweyne xisbiga taageeraya kurdiyiinta ee ah kan saddexaad ee ugu awoodda badan baarlamaanka ayaa ilaa iyo hadda laga saaray isbahaysiga mucaaradka waxaana la sheegay in uu leeyahay musharax si kastaba ha ahaatee isbahaysiga mucaaradka ayaa inta badan iska soo xula hal musharax oo la loolama madaxweyne erdogan mucaaradka ayaana inta badan ku eedeeyay madaxweyne erdogan inuu ku tunto xorriyadul qowlka iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee dalkaasi iyagoo oo sheega in nidaamka dowladnimo ee dalkaasi uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo 2018 ayaa ahayd markii madaxweyne erdogan uu soo bandhigay nidaam dowladnimo oo meesha ka saaraya awoodaha xafiiska ra'iisul wasaaraha isla markaana awoodda dheeriya siinaya xafiiska madaxweynaha taasi oo noqotay mid hirgasha xafiiska madaxweynaha ayaa ahaa jago sharafeed ka hor nidaamka cusub ee erdogan cabdiraxmaan atash telefishinka horyaal inaad ii dahab ka sarifato 93 4 3 4 9 ama booqo xarunta boodheri oo ku taala waddada madaxtooyada waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.